waxaa maanta magaalada ceergaabe xarunta gobolka sanaag lagu caleemasaaray jiif caaqil caynaasha cali aamus, waxaana munaasabadii caleemasaarkiisa u ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay madax dhaqameed waxgarad cuqaal iyo sidoo kale irgooyinka kala socda beelaha gobolka sanaaga. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay isla markaasina soo dhoweeyey jiif caaqilnimada caynaasha cali aamus, qaar ka mid ah madax dhaqameedka magaalada ceergaabo. Xafladan ballaaran oo lagu caleemasaarayo caynaansha caynab cali aamus cuqaasha way wada fadhidaa dhammaan intay leekaayeen reerka iyo cuqaal kale iyo reer sanaagoo dhammi way fadhiyaan. Caaqilnimadan jiif caaqilnimadan waa caaqilkii jiif caaqilkii shanaad wey, kanna ilaahigay xilka loo dhiibayo ha u fududeeyo. Jiif caaqil caynaanshe cali aamus xafladiisii weeye, caleemasaarkiisii weeye, oo reerkii hidaraaca ahaa ah, oo soo jiraaga ahaa ah, oo kii Muuse Ismaaciil ugu horqabtay ah, waxaanu se eegnay markii uu jiifkii dhintay Jaamac Ismaaciil Muuse, ninkii reerka wadi lahaa. Waa sahaminnay, waa ku filan yahay, waanu eegnay, waa bardaaminnay, voyskiina heshiis bay ku keeneen, heshiis bay ku keeneen oo warqad ku saxeexan, waanu la qaadannay annagu anana qoyskii ah. Waxaan halkan ku caleemasaaraynaa caaqil aad u fac weyn, aanu filayno inuu kii anfici lahaa gobolka yahay, isu soo jiidi lahaa, wax badan ka qaban lahaa. Caaqilkaasoo magaciisu yahay jiif caaqilkii gobolka ama degmada weeyaan, waa caynaanshe caynab cali aamus. Waxaan leeyahay xilka ilaahay ku adko. Wuu soo shaqeeyey, nin shaqada soo qabtay weeye, nin shiraban weeye, waa nin aan maanta waxba loo sheegayn. Sida lagu soo doortay iyadoo daraacna jiro waa sidaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo ugu ducaynaynaa xilkaa la saaray ee ballaadhan ee heer gobol iyo heer degmaba leh in Ilaahay u fududeeyo waxyaabaha aanu ku caleemasaarayno. Aanu ka rabno maanta ururintii, dejintii, wixii oday lahaan jirayba waa ka rabnaa, waana ku dooranay, waa ku caano shubnay, waa ku caleemasaaray, waa ugu ducaynaynaa. Wax iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii iyo weliba sidoo kale irgooyinkii ka kala socday beelaha ee ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka jiif caaqil caynaasha cali aamus. Waxa weeye waanu soo dhoweynay jiif caaqilnimadaada caynaasha, waanu soo dhoweynay. Sababahana u soo dhoweynayna waxa ka mid ah waxaanuba garanaynaa cali aamus waa kuugu ducaynay, saasaa lagu ayitan yahay, saasaa lagugu soo qulqulayaa, weli waa soo socotaa baabuurtii iyo dadkii waa soo socdaa. Haddii aanu nahay beesha gahayle, markii aanu aragnay warqadda ku taariikhaysan 2000 oo ay ku heshiiyeen beesha Cabdalla Xaamud, qolada cuqaasha Cabdalla Xaamud caynaasho waa ansixiyeen labada warqadood. Markii aanu aragnay haddaanu nahay beesha gahayle, waxaanu aqoonsanay caynaasha Axmed Cali inuu yahay jiif caaqilka habar Yunis. anigoo ku hadlaya jiif caaqilka beelaha harti oo dhan ee gobolka Sanaag, waxaanu saaray jiif caaqilnimadii gobolka Sanaag cali aamus mar maanta saaray. Caynaanshow waasaanu kugu ducaynay, waana kugula shaqaynaynaa Sanaag oo dhan. Anigo oo ku hadlaya afka Yunis Ismaaciil, caynaanshe waanu caleemasaaray, kaxildhibaanna waan caleemasaaray. Ilaahay caynaanshe waxaan leeyahay xilkaa la saaray Ilaahay ha u fududeeyo. Harti iyo isaaq waa loo dhan yahay, looma kala harin. Caynaanshe caynab waxaanu u dooranay cali aamus jiif caaqilka gobol Sanaag. Ka beel ahaan waa jiifkii guud ee habar Yunis Bari. Ma aha mid uu iska leeyahay reerka Cabdalla Xaamid, waa mid naga dhexeeyey. Sidaa ay u soo doorteen ayaanu anaro ula qaadanay. Umalaynayaa maanta in loo wada dhanyo gabar iyo gabooyo sidii la odhan jiray caadadaynoo ahay. In waxaan leenahay hambalyo hambalyo, waan hambalyaynaynaa, waa loo wada dhanyahay. Caynaanshe Axmed Cali aqoon baan u leeyahay. Waxaan isleeyahay hawshaa loo magacaabay nin wax ka soo baxaya weeye.
إلهينا وحنو قبل يجعلنا أفضيه كيف عاقل كالا دورتي عين عيناشا على آموس والله يقين تاريخها خير على آموس وحنو كفرحنا دورشد الله دورتي وكفرحنا annaguna waa la shaqeynayna waxa la waxyagii caaqil waa la shaqeynayna gabagabadina waxa halkaasii ka hadlay suldaan badacas oo dhankiisa soo dhaweeyay chiefkan maanta lagu doortay magaalada Ceergaabo waxa way aanu salaadinta ka wakiilo afka suldaanta ku hadlay gobolka Sanaag chief caaqilka geedka maanta lagu doortay ee la soo xushay ee marka hore noo calaamadsanaa ee la asiibay darteed ayaan ku imi وأنا إذا كجدون بيشي بنصيص مع إلى صادرته وأنا كجدون وحنا الدردار ما يشيف عقلك شيف عقلك وشيف عقل جود وشيف عقلك بيشو ماشي بالله جاي كده لا ترتي عدي سكما هاي سو تاريخ ديسا وحنا لا أنا عينا شهورين ولا شغاي ترتي دكان كا شيف عقلو إن دتك واحد ده قبل لي واحد دتك مالك هاجو مدة قول لكن عدالة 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 بعد بانو كقول الدردار منا gabadheena waxa halkaasii ka hadlay jif caaqil aynaasha Cali Aamus oo sheegay inuu cadaalad ku dhigi doono isla markaasina ka codsaday bulshada uu jif caaqilka u yahay in ay la shaqeeyaan hadalka maanta halka iga furani waa mahadnaq iyo duco iyo dardaar waayelka isoo xulay ee gartay waa mahadsan yihiin waxaan leeyahay قف ميل ولا تاجا وفضوض هاي لكن سهي قدريرنا وحنوباهنا هاي تلدينا نوباهنا هاي وتسمدينا نوباهنا هاي ولا تلنتينا نوباهنا هاي وتوسنتينا نوباهنا دمان غير عرقابو يهير سناقنا وإسميهين ودمان مانتا وحنو هاي شيف عقل وحنا بلن قاضيا إنان كل شغي عدالة وايضتك وحوضة دغدا عدالة تلك إنو مدوبه ومد نقضه إلهي بان كبريه أمين إدها أمين خير سناك إن إلهي قلوبته برعد سمريه وآنو نقول نرهير سناك وآنو نأفر بيروضهين إنو رهير سناك كريين هاي إلهي بان كبريه أمين إدها ودعو دنبقين الله دافع في والدكين الله دافع وحيدن تن الله نحريسته وحيبكن الله شافيه وحيبكن الله سيادية إلهي هو كل الله يعرك ماذا خير قبه وأنا لا أكوي دي سنين عبد الرحمن أحمد السرستار تي في عير قابو.